dalada guud ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ee soo safay munaasabad ku qabatay magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gunaanay mashruuca biir 18kii bilood ee la soo dhaafay wadada dalada soo safa mashruucan oo maalgeliyeen midowga Yurub ayay dalada soo safa fulintiisa lahayd idu taageero farsamo ka helaysa maadka doorashooyinkii taabagelinta dimuqraadiyadda ee Afrika ee Xiiso loo soo gaabay EISA munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka socda xisbiga siyaasadda qaranka wasaaradda arrimaha gudaha ururada bulshada rayidka madax dhaqameed haween iyo dhalinyaro ugu horeyna waxa madashani ka hadlay gudoomiyaha dalada soo saf Anwar Cabdiraxmaan Warsame isagoo ugu horeyn halkaas faahfaahin ka bixiyay mashruuca biis waa la gaaray mashruucan objective-kiisa ama ujeedadiisa laga lahaa sababtoo ah hadaba sida ku qoran report-kan ka dambeeya mashruucu ahaa peace project oo ah mashruuc si nabdoon in loo qabsato doorashadii doorashadii si nabdoon bay loo qabsantay mashruucani wuxuu si toos ah shaqaabo u rusiyay in ka badan 1000 qof oo reer Soomaaliland dhalinyarada reer Soomaaliland tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholder-ka ka ahaa wuxuu ahaa election-kii aynu ka soo gudubnay hadday noqoto in ka badan 900 oo goob jooge ama goob joogayaashii maxalliga ahaa aanu geynay goobaha tababaraya la siiyey muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8,072 iyagana waxaa la siiyey tababaro waxaa la tababaran la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa oo habsami socodka doorashada waxaa kale oo tababaro si gaar ah loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 300 qof oo musharaxiin ahaa 28 ka mid ah haween ahaayeen 5 ka mid ah ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xiriir dhow la lahaa hay'adaha dawliga iyo xisbiyada waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda egeesta karen iyaguna waxaa madashani ka hadlay mas'uuliyiinta ka socda xisbiyada siyaasadda qaranka wasaaradda arrimaha gudaha madax dhaqameed ururada bulshada rayidka waxaana hadaladoodi ka mid ahaa doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican ka soo qabatay ka wasaaradda ahaan hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay si fiican baanu u wada shaqeynay soo saf waxay ku hoggaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaan nabadaynta iyo dhaxdhaxaadka qolo walba sideed ay ula socoto kulay markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waa la shaqeynay weliba khaasaran waa la shaqeynayay annagu xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashada dhammaatay aad baan ugu hambalyeynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayaragnimo leh oo daljacayl leh oo muwaadinnimo leh bay hawshaa soo wadeen wax badanna way ka tareen aad iyo aad way ugu mahadsan yihiin inay dhammaan bay taalkoodii haddii shaqaalaha haddii intii soo gaadhay fanahay aanay waxba iyagu ka cadran runtii annagoo kaashanayna civil society-ga ururada rayidka ah waxaan ku faraxsanahay soo yahaan in doorashadii dhaweyd ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd si wanaagsan u dhacday ujeedadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnaynay inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo dalada soo saf oo runtii shaqo wanaagsan qabatay dadaal badanna ku bixiyay intii doorashada ka horreysay iyo intii lagu guda jiray iyo intii ka dambeysayba iyagana runtii waan ku amaanayay dadaalka ay muujiyeen gunaanadkiina waxaa kulankaasi soo afmeeray agaasimaha fulinta ee dalada soo saf Marwaayan Hussein in mashruucani indicators-kii lagu talagalay oo dhanguu gaaray kuwi uuna gaarina in post election-kii waxaan isku daynay inaannu sidii caqabadihii naga hor yimid sidii in looga hortagila in ujeedada yadi recommendation-ka yagi iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu in ka qornay waxna buugaad insha Allah ka in akhri kartaan website-kan uu ku jira in maxay haday maantana halkaas u yeelaa asagoo qoraala asagoo Soomaaliyana waan qornay asagoo Ingiriisana waan qornay oo Maxamed Raan warbaahinta Baddacas magaalada Hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub
abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed